Dariishkan ayaa ah ka ugu weyn ee isku xira gobollada bariga Soomaaliland. Wuxuu ku yaalaa degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer oo magaalada Burcaw jirta 70 kiiloomitir. Waxaa bariishka waxyeelo weyn soo gaarsiiyey daadka roobabka daayay deegaamadan maalmihii ugu dambeeyey. Waxyeeladan ayaa sababi karta inuu dimo haddii aan wax laga qabanin bariishkani. Daadadkii xoogga lahaa ee bariishka kor maray ayaa soo saaray tiirarkii hayay, iyadoo ay dumeen qaar ka mid a difaacyadii bariishkan isku xidha magaalooyinka Burca iyo Laascaanood. Gudoomiyaha degmada Qoryaale Cabdiqani Muuse Dirir ayaa faahfaahiniga siiyey khasaaraha soo gaaray bariishkani. Waxa weeye bariishka waxyeelada soo gaadhay, haddaan idinka warbixiyo, bariishka waxaa maray daad xooggan oo aada u xoog badan. Daadkaasi wuxuu keenay dhir fara badan oo waxyeelo gaarsiisay bariishka. Qalbaca dhacay ee halka ka muuqda waad aragtaan, hoog labada baalmo ee shaway qodan yihiin, iyagu mitir iyo barbaar hoos qodan yihiin oo ciddii ay ka qaadeen. Wuxuu ku sigtay inuu dhaco bariishku. Kadib anagu gurbadkeygii warbixintii waanu diray wasiirka, waa loo diray in qalab uu amar ku siiyey inuu cagaftii keeno. Cagaftiina weli muu keenin, waa sugayna. Baabuurtu marka ay marayso aad buu u gariiraya, waxyeeladiisi imika dhikadaysaagsi uu gariiraya, kuwa weliba waaweyn 24-ka tana iyo ilaa waaraadada ku wararan waxbay yeelayaan, waa gariirayaan. Marmarbaad kusoonaysa adigaagii dilmariyey warama kula go-aaba. Marka baahku aad buu dhaawacan yahay, 100% buu dhaawacan yahay. Xagga sare waxaa jiray dhirta waaweyn soo riixay, damalada ah oo dhowr geed ah, 5-6 geed midkooda ayaa jiray oo ku dhacay xoogii u daadku daafadeynayey. Biyaha halkaasi kaadu fadhiyaan hal mitir iyo badh. Daadkan daadkii ka horreeyey ee maray anigu isdhex taagay, halkaa feerhuhu istaagay, hal mitir iyo badh baan ku qiyaasay inta hoos kaabadaasi u duntay ee u qodan tahay. Haa, hoos iyo soo baxay labada kaabadoodba. Marka aad iyo aad baan waxaan ku yiri hawsha aan uga hawlgalay oo aan uga warranay oo u sheegnay awooddeedu si anaga wax noqotay inaan dhirtan ka guro, laakiin awood naga sarreysa oo kala jirta oo bariishka waxqabashadiisa u baahan. Hadday tahay kaabadahan qodnay, hadday tahay guudkiisa oo gariir leh oo dumaya, haddii baabuurta waaweyn 24-ka tan iyo waxay marayaan, dadkaas dhirtan aad arkaysid keenay oo ku gooyey, iyo lafteeda Qoryaale lafteeda uu soo maray, uu soo jeexay magaalada gudaheedana wax u yeelay. Taayadaga waxaan ku waxaynay kaabado iyo iminka dhismaan ku wadnaa. Iyana qaar ka mid a odayaasha degmada Qoryaale ayaa qaylodhaan u diray xukuumadda Soomaalilan iyo weliba hay-adda waddooyinka. Dadweynaanahay wax badan baanu dowladda ku tabaynahay. Dee waxa weeye waxaanu ka codsanaynaa in si dhaqsaa wax nalooga qabto cabatinka waxyaalaha aanu ku cabanayno. Wasalaam xun baa nalaga qaataa, xubana laguma soo celiyo. Xisbigan iminka xukuumaddan kulmiyo, xukuumaddii hore xoogaa way ka qabato degmada, deegaanka wax badan bay ka qabatay, laakiin xukuumaddan cusub wixii ay naga qaadatay weli waxba nagagama soo celiyo. Aanu halkan baaq uga diraynaa dowladda iyo hay-adda waddooyinka. Bariishka weyn wuu yeelay, waa adiga arkaya 20 geed oo waaweyn ayuu saaray. Marka xitaa wuxuu jabiyey kuwii looga dhigay inay celiyaan baabuurta ayuu quraacdii waaweyneed jabisay. Intii aan maqlayay ama aan joogay daadkan, daadka xoog badan maan arag. Beertaa wuxuu ku keenay dhir fara badan, dhirtan Qoryaale shadiisu ka keenay, kaabadahan iyo bariishka daawada artaa siduu uu waxyeelo weyn oo laxaldab u geystay. Waxaan ka codsanaynaa jamhuuriyadda Soomaaliland ama cidda ku hawlan bariishada iyo waddooyinka ku hawlan in ay si degdeg wax looga qabto. Haddii roob kale u helo, waxay noqonaysaa dee meel go-aanoo laga wareego oo khasaare inta ka badan baa dee imaan kara. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.